Tababarkan oo ka saabsanay korongaado ka tayada macallimiinta iyo wali balanqabaday macallimiintu waa ku dhigaysay iskuulka Alqalam ee magaalada Baydhabo. Waliban hirtaanka seminaarkan ku qayb galay gudoomiyaha gobolka Bay, hagaasimaha guud ee wasaaradda walbarashada iyo wasiirka wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Marti Sharaf kale. Maamulaha iskuulka Alqalam ee magaalada Baydhabo iyo waliba agaasimaha guud ee wasaaradda walbarashada iyo sawada jiray meelun ku hadleen ini konfur galbeed ka hirgelin yaana insha Allah oo hadii doona talada hadii ka dambeeyay ama safarada ka dambeeyay waxaana kan qoraymay barnaamij haytay in toobar macallimiin la gal jamacada ummad ya oo consultation in su'aali oo in iyo geysiga jamacada guud oo iyo talabaas waan la diyaariyay saasoo kale waliba suuna meelo ku hadlay gudoomiyaha gobolka Bay Cali Wardheere walibana Cali Wardheere uu seed la dardaarmay macallimiinta geedka seminaarka Langhiri oo sidi wadadan baray shiridii wala korona ka samee wala gaabta soo baro naftii fasame oo ka saaso dalku mahalka soo dhigay sidii habboon waliyada la kasto oo barado meel ku computer science barayo oo dikir meel raad business barayay leeyahay maalaha barayay la lemaal marka uu noqday fadlan computer barad oo uu noqday fadlan nurse meel raad barad oo afmaal barad ee waa education oo tay leh oo isla roobe inii focus kala saabo meel raad inii leh maal ee wasiirka oo bixiya la way la oo mudan jaamacadan la inni li gudidaal meel raay xasaabo maana ee ahmadi oo ee qodraan maalin dalalka adduunka oo shaqo horumarsan oo walbarashay oo horumarsan tahay hadba lanki maalin iyo horumarsan iyo walbarashis horumarsan istaqbal ku walbarashada dunida madi la geeyay dalkan ku walbarashay fayl oo education jeen ka fayl oo ilmi raay dalka oo loo doonayo number 1 Finland dalal inka dambeyntiin waliba meel ku hadlay wasiirka wasaaradda walbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya soo meelaysay tii kala dardaarmay macallimiinta taasoo kalena ahiri seminaarkii soo di macallimiintaasay ardayga dhaqankiisa iyo qaabka uu soo dhaqmaayo iyo dabeecadihiisa kala duwan sida loo maareeyo laha iyo curriculum studies waxa la yiraahdo manhajkiisa lagu horumarin laha runti afar taas qeybood ee macallimiinta lagu toobaray waa afar qeybood oo muhiim ah weeye afar shay oo muhiim ah waxaan filayaa macallimiinta si fiican inay u barteen oo mataqaana muhiimad gaar ah inay saaraan marka macallimiintu waxaan ka codsanayaa haatan toobarka u dhamaaday in wixii ay barteen inay ardadoodu ugu shaqeeyaan ayaan rajaynayaa run ahaantii macallinku anigu 10 sano ayaa macallin ahaa muddo 10 sano ku dhawaad 3-4 sano ahaa macallin dugsi sare iyo 6 sano ku dhawaad oo macallin jaamacadeed aan ahaa macallinku waan garanayaa macallimiintu waa tiro badan yihiin incentive-ka lacagta ay qaataan aad iyo aad ayaa u yartay marka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka go'an in haddii jeer macallinka tayadiisa ay kor u qaado oo la dhiirigeliyo waayo waa macallimiinteeda waxay ka horgalayaan dalkayga waxay macallimiin ka yihiin dhulkayga sidaa daraaddeed waxaan u baahanahay macallimiinta tayo iyo aqoon mar walbana anaga waxaa naga go'an priority-geena koowaad aan ka dhigaynaa inaanu macallinka horumarino tayadiisi iyo aqoontiisi iyo cilmigiisi inaanu kor u qaadno ayaan isku dayaynaa dalkeena Koonfur Galbeedna waxaa waajib naga saaran cunub iyo ciroolaba inaanu bulshada reer Koonfur Galbeed u istaagno maamulaha walba iyo macallin walba mas-uuliyadda ka saaran maaha wasiirka kaliya waxa mas-uuliyadda ka saaran tahay waa mahadsantihiin warka waan ku dheeraadaan filayaa shirka waa noo xiran yahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh abdi aziz siriya warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo